daawadayaal sida aad warka ku maqlayseen waxaa galabta Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo kamid ahaa madaxda dhaqanka ugu waaweyn ee Somaliland hadaba waxaa khadka ku jira Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo marxuumka ay saaxiib dheer ahaayeen muddo dheer isla markaasna madaxda dhaqanka ee waaweyn ee Somaliland ay ka wada tirsanaayeen Suldaan markii hore ku soo dhaweeyay telefishinka Home Cable marka labaadna tacsida iyo taariikhdiisi wixii aad ka xasuusato إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت وحويا وحق إلهي ما دعي إلهي نحريسي سنها كورا أبي سلطان محمد سلطان عبد القادر سلطان عبد الله سلطان كي قوت وحقي ما انتهى لي aniga oo ku hadlaaya afka madaxda qabeedka walaalaha ee Somaliland meel walba ay joogaan waxaan taasi u doonayaa eeriyadii qoyskii qaranka iyo shacbiga Somaliland gudaha dibadda ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo dhammaanteen shacbiga Somaliland sidii iimaan saadiq Allah ka siiyo taariikhdiisa aad ka xasuusataa Sultan Maxamed Sultan Abdul Qaadir wuxuu ahaa hogaamiye weyn oo silsilad weyn oo taashii boqortooyo soo jireen oo muddo boqolaal sano soo shaqeeyay hayay wuxuu ku ahaa nabadgelyada sifaad badan buu lahaa wuxuu ahaa adoon wanaagsan oo xilka ku bannaan boqortooyada facweyn taashka qadiimiga ee ugu facweynaa wadanka ayaa hayay waxa uu ku suntanaa nabadgelyada وهو أدون صالحة ومد استوية ولا ليا ومد سعل وقامية ولكن شرف له ويعني غفر بهالكيس كقدريوها تاريخ مولد كيس وكور رمي وإن شاء الله يسوون المستر وحسن أنت حق إلهي باقي من وحالي إلهي نحريسي شرها كور أبي دي عاد بعض ما حسنتاي إلهي سبحانه وتعالى نحرس شنها كورابيو كاسو حوها سلطان حسن سلطان عبد الله oo khadka telefoonka igu warramay dhinaca kale waxa isna khadka ku jira garaad jaamac garaad Ismaaciil oo magaalada Laascaanood ku sugan oo isaguna tacsiyeynaya gerida ku timi Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan soo dhawow aad iyo aad baan idin salaamaya inna lillahi wa inna raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun إن لله وإنا إليه راجعون waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qalamadii iyo dhamaan shacabka marxuumka inaga baxay Suudaankeena guud Suudaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Suudaanka waad garanaysaan Suudaan taariikh leh oo soo jireena oo ahaa Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay naxariistii jannaha siiyo dhamaan shacabka iyo waxgaradka iyo culimada iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhamaan ummadda islaamka meel ay joogaanba ilaahay sameeyay ma ahna siiyo ilaahay qabriga ha u nuuro shacabka reer Somaliland iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo dhamaan bahda dhaqanka afkooda aan ku hadlayaa waxaan leeyahay sameeyay ilaahay naga siiyo Suudaankeena nin wanaagsan buu ahaa nin wada jecel buu ahaa nin taariikh soo jireen anagu ahaa nin waxa weeye runtii in badan ka shaqeeyay in dadku ay nabad ku wada noolaadeen buu ahaa dalkan dibulkiisa qayb uu ka qaatay markaas Suudaanka waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo caruurtii ka tagay ilaahay sameeyay waxa naga siiyo iyo xaasaskii ka tagayba salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad iyo aad baa Suldaan u mahadsantahay